mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaana ay kaga doodeen arrin ku saabsan sharciga beeraha wariyeena Shukri Cumar Yuusuf ayaa kulankii baarlamaanka warbixinta nooga soo dirtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta isniin kulan ku yeeshay xaruntooda ajendaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Gudoomiye ku xigeenka gudiga beeraha ee baarlamaanka xildhibaan Daayo ayaa ugu horeen hindisa sharciyeedkan warbixin ka siiyay xildhibaanada. Magaray gudoomiye mudanayaal gudigu markuu sii hufan u akhriyay dhammaan qodobada ku kooban yahay hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo ay hoos tagaan afarta qaybood oo hoos ka tahan kow hay-adda adeegyada baaritaanka shareecada beeraha Soomaaliyeed labo badbaadada dhirta beeradka iyo takoorka saddex abuurka iyo noocyada dhirta afar xakamaynta kiimikooyinka beeraha isla markaana qodobadaba ugu dooday dhan walbana ku fiiriyey arrimaha uu hadlinayo ahmiyadda ugu fadhiya dalka iyo dadka ba ujeedada iyo saameynta sharcigan uu hambaarsan yahay gudigu wuxuu garwaaqsaday in hindisa sharciyeedkan uu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo dastuurka oo qaranka dhanka kale mudanayaasha golaha shacabka ayaa iyaguna dhankooda dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed hadda beeraha waxa beeraha ku saabsan keentaa qof yaqaanaa kuma jiro cid kale tusaalana ma jiraan waa la iska keenaa dukaan baa la dhigaa sida maaragtay farmashayaasha oo Soomaalida naaray farmashayaasha waa daba kaabiyo inoo kale weeye qof aan farmis soo baran oo daawo waxba ka aqoon baa farmis furanaya haya waa way maraysa wax rabo ku siinaya marka dalkan iyo dadkiisa wax tar bay ku jiraan waxaa loo baahan yahay waxaan sidaan aynu u loolnahay inaanu ka bedelo ganacsatada qaarkeed waxay keenaan cunno dhacday waad ogtihiin cunnada dhacday khatar bay leedahay khatarta ay leedahay waxa weeye waxtar la-aanka ka sokow waxay leedahay cuduro dekedan xamar amba dekedaa kale waxaa ka soo dego baxrin qarxeeda laga sameeyo iyo wasaaradda wasaaradda howlaha guud oo iyadana gacanta ku hayso baalka la yidhaahdo dhagaxa lagu jebiyo kaawooyinka lagu jebiyo baaruudda ah waxaasoo dhan wax nabadgelyo dhibaato u keenaya waay marka aniga waxay ila tahay in gudigan beeraha amba wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan amba loo yeero hay-adda NISA amba nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha dalka ku hayo ee gacanta ku hayo qadaxa laga sameeyo warqadan hadda haddaa inta wadaa wasaaradda beeraha ee afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino sheekhow dalkan halaagaan gelinay dadkan hala sumeeyo dhulkan dadka awla la barakicinayo mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay cuntadii ugu dareed ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control ani waxay ila tahay khatartii ka weynaan gelinaynaa sharcigan yaanaan la degdegino oo hadda halanoo ansixiyo iyo warkii xildhibaan Malaqdaayo aniga dib ha loogu noqdaan qaba ani waxaan soo jeeday rabi ka muqtarax ah in aan la isku hay qaab dhismeedkii hay-addu u dhismaysay iyo shuruucdii beeraha iyo ka hadlaysay caafimaadkoodii iyo wixii dalkan lagu beeri karaa waxaan lagu beeri karin kiimikaliskii sidii loo isticmaalayay wax sabareyd oo kala duwan in laga dhiga aniga taasan soo jeedin lahaa oo si fiican oo faahfaahsan oo sidaan ka qoto dheerna looga hadlaa shukri shushu somali cable magaalada Muqdisho